عبد الله اسماعيل سيلعي وحي كل اهلي عبد الرحمن عبد الله اسماعيل وحي لما بقول يصد العب هلك دكتور سليمان عيسى حقلته سيرو كهلي بقول يا سيدة درتيت وحكو قول استيت ترتكي مدحوين مشرح مدحوين هيك حسبي كلمية عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلع وحكو سونا ويلي مدحوينها تمرية الصومالي الان مشرحة مدحوينها قولها وسيرة خلي بالنا قولها بحي هذا بأمرك وريدي سلامي مرلبات كوحن وحن بليين يا مشرحين تا مدحوينها يا مدحوين وان وان ترتمي وليل كل شيء لكن قول درادو مر بي قول تا قول درادو مر بي قول تا انا واحد من الليل ليا مدحوينا او اه اساسي حزبك كلميه وحن كحصان ايا يبيري قليو in dib loogu noqdo hab nidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aan loo improve gareeyo khaladaad badan inay ka jiraan dhaliilo badan ay ka jiraan in mustaqbalka wax laga bedelo aanu waxaan siyaasadeed baan leeyahay waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Soomaalida meel kasta meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guuleysan karno waa sii wada insha Allah. Waxa weeye nin dhaweynaha waa nahay mustaqbalkuna waa badan yahay. Kanta iyo siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Soomaaliland halkan kuma eka maanta waan sii wadayaa dagaal aad u adagna waan u sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaa leeyahay tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantu bilaabmay, good luck baan idin leeyahay labadiina. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasheena. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idinka rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii noqday. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal teeram intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray. Madaxweynuhuna waa number two. waxaan u sheegayaa madaxda soo socota Soomaaliland ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqon wixii intaan raabsiisan dib baan ugu noqonayaa tabo. Waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baan ugu soo sheegi doonaa wixii ka dambeeya. Aad iyo aad iyo aad u mahadsanid.